تي في إشه وررك سوغن دالسن تي في إشه وررك سوغن كدورو حرمدا بالله أنليميتد كادي قدميس حوار سري إيو قيمة جبن كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل أنليميتد داتا إنترنت iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay ee dahab koor nambarka xidig hal ibr hal afar gees assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi doonaagsan fiiray ku soo dhawaada wararkeena caawa qodobada ugu waaweyn waxa kamida maxkamada gobolka banaadir ayaa shaacisay xilliga la dhageysan doono dacwada kiiska ninkii gubay xaaskiisa ra'iisul wasaare hamza ayaa faray hay'adaha amniga inay gacan ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka muwaadin ka tirsanaa shaqaalaha hay'adda duulista rayidka oo lagu dilay magaalada muqdisho ciidanka booliskuna waxa ay lix ruux u soo xireen kiiska geerida allah u naxariistay marxuum abdi nasir muuse abdirahmaan oo meedkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala degmada wada jir qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan u diyaar garoobay iyagoo dhameystiran shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay xilliga la dhageysan doono kiiska dacwada ee ninkii gubay xaaskiisa sida uu ku waramayo wariyaha Ilka Cabse diyo ma jirto wada hadal ma jiro cadaalad aan rabnaa gabadhii cadaalad roob aniga waxa kalena mana kale anaga aniga iyo dhammaan eelka hanuso dhan in lala duwo ninkaas cadaalad la marsiyo halkan waa halka loo mudeeyay in lagu dhageysto dacwada loo haysto sayid Cali Macalin Daawud oo ah eedaysan ku eedaysan in uu dilay isla markaana uu gubay xaaskiisa oo uur lix bilood lahayd dacwadaas ayaa waxay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kadib markii sayid Cali Macalin Daawud oo ah eedaysanaha lagu eedeenayo eedaasi uu gubay xaaskiisa lagu magacaabo Luul Cabdiciis dacwadaas ayaa waxay noqotay mid ay markaasi argagax badan ay ku awurto bulsho badan oo Soomaaliyeed iyadoona ay ka dhidhiyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka dibadiisa sida Cali oo markaasii falkaas markuu geystay kadib ka baxsaday magaalada Muqdisho oo ay hay'adaha amniga ay ka soo qabteen qayb ka mid ah galmudug ayaa lagu wadaa in maalinka Arbacada uu ku beegan 12-ka lagu dhageysto halkan gal dacwadeedkiisa qoraal ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa iyadu ay ku mudaysay in waqtiga uu dhaqsiyaha badan ee lagu dhageysan doono dacwada loo haysto eedaysan sayid Cali Macal Daawud kaasoo markaa lagu eedeeyay in uu dilay xaaskiisa maxkamadda gobolka Banaadir ayadoo gudanaysa waajibaadka saaran waxay mudaysay gal dacwadeed ciqaabta sumadiisu ay tahay MGB/DCL/147/2024 maalinta arbacada oo ay taariikhdu tahay 12ka bisha 2aad 2024 saacaduna tahay 9ka subaxnimo waxaa la dhageysan doonaa ayaa lagu yiri qoraalka ee dacwad ciqaabeedka loo haysto sayid Cali Macal Daawud sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fartay taliska ee dambibaarista CID-da in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku diyaariso eedaysanaha loo haysto dilka xaaskiisa waxay faraysaa maxkamadda taliyaha qaybta baarista dambiyada CID-da in uu diyaariyo maxbuus sare ku xusan sidoo kalena uu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda iyo waliba saacadda la mudeeyay ayay mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa codsatay in qareenada iyo sidoo kale xeerlaalinta iyagu ay soo xaadiraan iyadoona markaas la faray in ay hore u soo qaataan cadeymahooda tan iyo markii ay soo ifbaxday geerida Luul Cabdiciis kadib markii uu gubisay geeda ayaa marba marka ka sii dambeeyay waxaa soo baxay warar kala duwan iyadoona ehelada Luul Cabdiciis si gaar ah Aba Cabdiciis uu sheegay in waxa kaliya uu ku qancay ay tahay in cadaaladda la marsiiyo eedaysane Sayid Cali Macal Daawud oo ku eedaysan in falkaas uu asigu u geystay
اهلاد لول عبد العزيز waxay sheegeen in lul abd al-aziz ay ku jirto flinger meedkeeda lana aasi doono ila eedaysane sayid cal macal daawud maxkamada ay ku xukunto isla markaana la dilo waxana sheegeen in labadooda hal mar laysla aasi doono sida ay sheegeen eheladeeda diyo ma jirto wada hadal ma jiro cadaalad arbna gabadhi cadaalad roob aniga wax kale ma na kare anaga aniga dhamaan eelka hanuso dhan in la la duwo ninkaas cadaalad la marsiyo dhaban eedaysanaha ayaa laga soo qabtay qayb ka mid ah galmudug iyadoona markaasii ciidanka nisa ay muddo ay gacanta ku hayeen ugu dambeyntii ay ku wareejiyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo maxkamadeeyo si kastaba falkan argagaxa leh ayaa waxa uu awuuray cara xoogan iyadoona laga dhursugayo in ay meelmariyaan xukunkiisa hay'adaha garsoorka عبد الفتاح منور باين تدلسن هولك محكمة دا مقدش رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك سوماليا مدن حمزة عبد البرية يا وحاو هاي ده امنيق فري ان قعنت اللغو صوليقو داد كيد ديلاي هميت كميدا شقالها هيا دا دولست الرأيت كا او ميت كي سالاقه هلاي قروي سو كويا لدق مدا ودا جر رئيس الوزراء وحاو شاقي ان ديلالك كرد عيا مقالة دا مقدشو اي صونو نقدين لونا باهي هاي هاي ده امنيقو اناي تلاب قادان dhinaca kalena waxa ciidamada booliisku ay soo qabteen lix ruux oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan falka dilka sida uu ku waramayo wariyaha Joola Shaker agaasimii hore ee waaxda diyaaradaha ee hay'adda duulimaadka raidka Soomaaliyeed Cabdi Nasir Muuse Dahabli ayaa meedkiisa waxa xalay laga helay guri ku yaala garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee Muqdisho gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir salaadii magribey kadib ayaa meedka ninkan loogu tiray guri uu ka deganaa meelo ka mid ah xindaabka garoonka Aden Cadde ee Muqdisho kadib markii shaqaalihii iyo masuuliyiintii ay shaqo wadaag ahaayeen ay heli waayeen xiriirkiisa markii uu ka jawaab waayay taleefanadiisa ayaa la raadiyay waxaana qolkiisa loogu tagay isaga oo meed ah oo jirkiisa ay dhaawacyo culus ay ku yeelan ila xogogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in agaasimaha lagu dilay xarig lagu ceejiyay sida ka muuqata jirkiisa waxuuna ahaanin mas'uul ah oo ka tirsan hay'adda dawladda Soomaaliyeed عبد الناصر موسى دهبلي وحو كسو جيدا قبلد وقويه سوماليا وحونا اها ويل اقويهن اها ودوان وحبراشا سركو صدمسي دلالك جرمالك يا انجريزكا اقا سيما عبد الناصر ايا كل جيس دقنا قريكو يا لقرون كادن عدي وحانا لقرون واي عدة كل حدش قريكيسا وحانا باريتانا كالدوان كيسكن كوب اللاوي هي ادها الدم ببارستا سوماليا دي سي اي ديدا سي لو تحراعو وحصوي قريديسا booliskii hay'adda duulimaadka raidka oo agaasime Cabd al-Naasir uu ka tirsanaa ayaana ilaa iyo hadda war rasmi ah ka soo saarin balse booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay tageen goobta uu ku geeriyooday agaasimaha iyagoon halkaas baaritaano kala duwan ka bilaabay dhanka kale ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lix ruux u soo qabtay kiiska geerida Cabd al-Naasir Muuse Cabdi Raxmaan umeedkiisa la helay qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa u qornaa sida tan caawa fiidkii abaara lixdii iyo qadar 30 daqiiqo ayaa saldhiga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa soo gaartay xogta in meedka muwaadin uu yaalo guri uu ka deganaa oo ku yaala waaxda General Daawud gaar ahaan xaafadda Xilqalow marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Nasir Muuse ina makan nur dhimbil 32 sano jir ah ku dhashay Gibiley Waqooyi Galbeed deganaa degmada Wadajir kana shaqeyn jiray hay'adda duulista raidka Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta gaaray ayaa bilaabay baaritaano la xiriira dhacdadan waxaana gacanta booliska hadda ku jira lix eedaysane iyo cadeemihii goobta loogu tagay waxaana socda baarista kiiskan ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska booliska inta badan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa guryahooda goobahooda ganacsiga loogu tagaa dadyo kala duwan oo ku dhex geeriyooda goobahaas iyadoona badi booliska baaritaano kala duwan ay ku sameeyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukunno kala duwan ku riday ragga dhimasho iyo dhaawac dad sababay oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho sida warkaan uu ku eegay wariyaha Cali Aadan dabl xoog arwaah Ibrahim Ahmed Ahmed Ibrahim Ahmed dabl xoog Maxamed Sharif Roble Mahmud oo maqnaa iyo Abshir Ahmed Hassan Cabdi Jalaf oo maqnaa ayaa lagu eedeeyay dambiga jidgooyo ee ka dhalatay dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed dabl xoog arwaah Ibrahim Ahmed iyo dabl xoog Maxamed Sharif Roble Mahmud oo maqnaa ayaa loo heystaa dambiyada kala ah dil bareera dhaawacyo qalqalgelin shacab jidgooyo ka tagis goob shaqo isku dayda iyo khasaare soo gaaray gaari ay ku rasaaseeyeen walaha dhibani Aden Cabdi Cusmaan ayna ku dhinteen marxuumiinta kala ah
عبد الله محمد قال شكري احمد دوهلي كنا داو عمين دبنيال قوليد ابراهيم هلولو لحيت منجرة يكاها عبد الله عدو فالكاسو كدعي حبال دوب وكترسن تولد محاس عيد هوستكتا دقمدا على ليك كوي لباتنكي بيشا اغوستو سنه كلاود كون سدحي لباتنكا هلك احمد ابراهيم احمد يو ابشر احمد حسن عبد الجلف او مقناها ايغنا لو هيستو غان سين دمبي يو اسكو ديدا ايغو ودايالكا اها لبا متفقون او لوو جيي ارواح يي محمد شريف غوبتي او فالكا كدعي ارواح يو اسو غان غلي لامها امنيغا شني لباتنكي بيشا اغوستو سنه كلاود كون سدحي لباتنكا هلك احمد ابراهيم احمد او اسنا سو غان غلي سدح إلى لباتنكي بيشي نوفمبر سنة كلاودة كو سدح إلى لباتنكا باريس دير قدي بحفيز كحرال انت محكمة دعيد مدى قلب كسيدة يا عطو تيقاليس تكيس كان وحن اللغة اقول هذي سدح إلى طبنكي بيشي جنوري اي سنة كان قرصورك محكمة دعيد مدى ووقت كو فلنسي يدي نعيد الدعودة يا قدن بينتو كو كلا حكومي كو اكس دبلو حوغة ارواح ابراهيم احمد يو اكس دبلو حوغة محمد شريف روبل محمود ومقناة المحكمة دو كو حكومتي دلتو غشاء اهنا قصاص تمرحومين تكلا عبد الله محمد قعد يو شكري احمد وهلي سيدو كلنا اي ود بخيان مكت يو قرشات كو بخاي دا وعيده دبنياش كلا كاهو عبد الله عدو يو غوليد ابراهيم هلولي سيدو كلنا اي بخيان قرشكي غارغي اي بلبريين اي دبني ادن عبد عثمان لبو احمد ابراهيم احمد يو ابشر احمد حسن عبد الجلف او مقنا اي يغونا كو حكمت محكمه من 5 سنه حبس عيدنا سيدو ورباهينتو شيغي قاشان لسري حسن على نور شوتي قدوميها محكمة الدرجة الكوباد اي عيد مدى قلب كسيدة علي اذن احمد الباهين تدرسن مقدشو قدهاني قياري انتا سيان كسو قبقبيني ناوركي نيفيد نمو كولان تدن بنبت قليو دالسن تي في اشه وراركسوغن